السلام عليكم ورحمه الله وبركاته احباب السلوى ده ولا شينا ميرا جنا كذا انا سوا امير اوفيشي لو عليه قال وايدين سلام يا دود مال باك جوقتا ما انتوا مال عصب في دو عصب ان شاء الله كاسو كل دون تنا دو الى يراد هدي اجل كي عصب تاي سبسكرايب ده ظهر الى جوت سو دو ما انتوا حربا انا كصوت روح يرقبوا ومعان بعد الافر كي اتوني كرت ان شاء الله دا وشو ان صدام سمعين دون هدي دكسي عندك كصوت صارتاي ان شاء الله وعم كصوت شو صدح قاع ملعقه دو سكر صدح ملعقه دو نشا waxaan ku soo shubaa 1 litir oo caana hada weli dabka ma aan u daarin laakiin markan xogaa isku qasaan rabaa inaan daarin dad wal idmo dabka ayaan soo shiday maxay caanaha oo kul hadii ay ku shubto kuskus oo qayelana هادو قصدك سيو سانكا غدغن ما شاء الله نوعا استعمالا نوعا واي انا ما غايك لو تقان ما لا يابا خلاص ما كان ديار يعني نوتا وينو اتكاتي خلاص هاد كان قد من يا دو على يدنا halka aan ku haystay 3 koob aan sixsixiyay yani koob waxaan sii waxay tahay marba inoo yani dhir ahaan ugu shubo talaajada gelinaya insha Allah qaybta sare waxaan rabaa inay bananaato duu Allah idmo hadtala jidan gelnay ma soo soo noqon hadu alla idmo digsi ayaan dabka soo saartay mar labaad waxaan ku soo shubay 3 malaaqad oo sokor ah iyo 3 malaaqad oo nashaa sidoo kale laakin hadda aan ku daray hadu alla idmo waxaan kala ku soo daray cambe aan soo shiiday hadu alla idmo intana rabana isku kari hadu ilaahi yiraahdo خلاص صرنا ديارو نو ياي بكري يا شان ربا وانا مركلة مركا وانا استاجي محايا لقيتك كلو اي لكتاي عنك شوية عن بيها دو الهي رادو aan baa yankar ugu soo shubaa kale midka yankar ma midka aan rabaa kor inaan ugu soo shubo duu Allah idmo oo xogaa go'go'aan saa ayaa nagu soo baxay insha Allah xoogaa cambaha waa ku leeyahay talaajada ku celin kartaa haddaad doonto sidaas aad ku celin kartaa laakiin xoogaa talaajada iska gali insha Allah dii reer qabo aadan ku dhibaan xoogaa yar banaanka dhigi kartaa talaajada adoo aan gelinin